madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa si rasmi ah qalinka waxa ugu duugay in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto qof iyo cod, taasi oo muddo aad u dheer aan ka dhicin dalka Soomaaliya. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka hadlayay arrimaha keenay in doorashada soo socota ay u celiyeen shacabka oo qofka ay doonayaan ay doortaan ayaa waxa uu yidhi: sharciga doorashada aad iyo aad ayay runtii ugu mahadsan yihiin. annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa waqtiyada marka la soo gaaro xoogaa ay timaado iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinayaa. sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii baydhabo, iyuu ka bilowday baydhabo. markaan isugu tagnay baydhabo agreement dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaas ugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo samayn lahaa, oo qof walba uu saxiixay uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxiixay heshiiskaas iyo kii khayraadka qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. waxay ay saxiix aan wada siixnay in doorashada 2020-ka ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliyeed dib in loogu celiyo awooddooda. waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska leh. annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constitution la yahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad mathelayso dalka oo dhan aad mathelayso, codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay baydhabo, kan baydhabo aad ka heshay uu yahay mid boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalka oo dhan, iyadoon cidna la siinayn special status aan la siinayn. tilaabada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu qaaday ayaa waxa ay noqonaysaa mid taariikhda u geli doonta, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabka dib ugu celiya in codkooda ay ku soo doortaan qofkii ay doonayaan, tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii rayidka ahayd. waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi-party systemka, axsaabaan xoojin lahaa, oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shaksi. anu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaaba inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay. mid kale la soo baxay anagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku burmood garayn karno, aan u sheegi karno shacabka. xisbiga mathalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan dhahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorto, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn, oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi, laakiin aad sheeganaysaan axsaab gaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka waa idinkugu codeynayaan shaksi ahaan wixii aad tartay, dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanna maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15 milyan ama 20 milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. waxaa la filayaa marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabbireenno dharkaas, laakiin waa u daynay sharcigaasi waa karaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa, waxaan codsanayaa labada guddoomiye iyo labada baraministar inay garabkay soo istaagaan, caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday ha la ogaado.
بسم الله الرحمن الرحيم madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87 farqada koowaad iyo farqada labaad ee dastuurka markuu arkay qodobka 99 xarafka fa ee dastuurka markuu arkay warqada gudoomiyaha golaha shacabka baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo sharcigan waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku saxiixo sharcigan waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed waxaan u hambalyeynayaa mar kale aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal xildhibaanada sharafta leh ayaan u hambalyeynayaa waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10-aad aniga kolleyba fakerkayga iyo ra'yigaya kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray shacabka soomaaliyeed waad aragtaan in dib laydin kugu soo celiyey awooddiinnii in gacanta laydiin soo geliyey in golaha shacabka aqalka sare labadaba iyo anigaan caawa halkan ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shaksiga aad doonaysaan khaasatan dhalinyarada la yidhaahdo 45 oo mustaqbalka iska leh oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay qaabiilka ka fogaada waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaala oo dadko dhan ay u siman yihiin maxaa yeelay waa markii ugu horreysay 50 ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan wakhtigii colaadda isjijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay marna ha ku dooran dan gaar ah marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad maxaa yeelay waa soo marnay 30 yay ummaddeennu dhibaataysnayd dhiig badan u daatay hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda ayaan u dhaqaaqnay haddii awooddiinii gacanta lagu soo celiyey waa inaad u guutaan waajibaadkiinna si nidaamsan xilkasnimo ay ku jirto oo dal jeceel ah oo waddaniyad leh dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko siyaasiyiinta waxaan leeyahay iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay iimaansada karinid cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan hawsha socota hawshan waxay ka soo bilaabatay hadda waxma bilaaban waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey waxay soo martay waqti oday dhaqameed soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey oo garwadeen ka ahaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore sheekh shariifu ka ahaa waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan
madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo xasan sheekh ahaa, isna waa in hans gray kor u qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan, saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikhay ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno, oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka kreditka kulli waa lawada leeyahay. Ugu dambeyn, hawshaani waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashada madax bannaan, iyagaa laga rabaa inay la tashi ka sameeyaan oo ay kala tashadaan xildhibaanada, ay kala tashadaan xukuumadda, ay kala tashadaan civil society-ga, ay kala tashadaan dadweynaha guud Soomaaliyeed, ay kala tashadaan dowlad goboleedyada, ay kala tashadaan beesha caalamka ay kala tashadaan. Maxaa yeelay talada adaa ku nool, iyada kuguma noola, laakiin shaqo sahlan maaha. Aan u duceyno Allaha u fududeeyo. Ugu dambeyn, sanadkan waxay ku aaday 60 guuradii ka soo wareegtay waqtigii aan qaadanay xorriyadda 1960-kii. Waa 60 jirsanay. Sanadkan July 1-deeda waa 60 jirsanay. Waxay leedahay marka xusuus gaar ah. Dabaaldeg weyn oo aan ku faraxno ma jiraan, oo dalkii weli dhibaatooyin badan ayaa jira, laakiin xusuus iyo taariikh aan wax ka baranno, aan wax ku qaybsanno iyo leedahay, oo aan muujinno inaan intaas kaad adag nahay oo resilient aan nahay, oo aan muujinno dalkeena inaan dib u dhisanno, oo aan muujinno dib u heshiisiin dhaba inaan galno, oo aan muujinno sidii aan ku keeni lahayn midnimada Soomaaliyeed aan ku keeni lahayn. Macnaheedu waa inaan wada istaagno xusuustan. 60 sano, 30 sano waxaan ahayn dal iyo dad midaysan, 30 sanona waa kala soconnay. Waxaan rabaa inaan wada ducaysano kulligeen. Intaan ducada bilaabin, waxaan idinka codsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay xusaan oo laysu diyaariyo, oo qof walba qaybtiisu ka qaato, kaalintiisu ka qaato. Hadday tahay waxa ugu yar geed inaad beerto, hadday ugu yar tahay inaad qashinka gurigaaga ka hor qaado, haddii kalena aad saacad ama 2 saacadood usbuucii aad geliso danta guud aad geliso, si aan u nadiifsanno qof walba meeshuu joogo. Hadda meeshaan joogna Muqdisho ay nadiif u noqoto, burburka ka muuqda ee aan qurxisanno, aan u ekaysiino dalkii siduu ahaan jiray, dal nabad ah oo bilicdiisii iyo quruxdiisii la soo noqday. Saas darteed qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo waajibaadkaasa saaran xusuusta 60 guurada darteed, qof walba inuu isxilqaamo uu kaalintiisa qaato, wax alla wuxuu ku tari karo dalkiisa iyo deegaankiisa inuu sameeyo. Aan ducaysanno marka, aan ducaysanno Ilaahay inuu nabadna siiyo, Ilaahay inuu dhibka naga dulqaado, Ilaahay inuu midnimo noo keeno, Ilaahay dhexdeenna inuu burcad isu mariyo ama farmaajo isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.